Mid ka mid ah ayaa la helay laba nin oo kalluumaysata oo la waayay meel ay jaan iyo cilib dhigeen kadib markii ay laashay wateen oo kula qarqoomay badweynta. Muddo haatan 7 laga joogo ninkaasi ayaa laga helay meel u dhow magaalada Ceeldaraad ee ku taala dhinaca xeebta bariga gobolka Saaxil. Kadib markii ninkaasi ka soo dabaashay badweynta, wiilkani oo lagu magacaabo Yuusuf Cabdi Cumar oo lagu dabiibayay cisbitaalka magaalada Berbera, waxaana halkaasi ku booqday telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV isagoona ka wareystay xaaladdiisa iyo waxyaabihii uu la soo kulmay intii muddadii uu ku jiray baddaasi. waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan: saddex been laashkan saarnay, saddex afarna waan dabaaleen, dee cunto waxaa noo aaday tamaskaan qabanay, un baan dee qalajisanoo cunay, biyana maana haysan, dee 6 litro biyo maana haysan, 6 litrna ay anta hore dhammaadeenba ma garatay. Baasho bad qabteen ka digna waan ka dabaalanay anagu, anaga iyo saaxiibkay intan caagada isku xidhanay iyo tirkaama yaryar, intii waan seebinayna gacmahan ka dagaalamayna ka seebinayna, dee buurta markaan aragnay eele in baan dee beriga ka aragnay toosh, beriga toosh ka aragnay, asaan nabo kaa berigi tooshkaas ayna muuqda. Dee saaxiibkay waa iska daalay laakiin kama tegin, waa la jiitamayay. Maalintii dambe guuraani iska furo xargaaga, xargaankaaga taga ma iska furo anu, markaa awood baan isticmaalay de gacmaha iyo magaraasi adimadaba biyuna wey lahaysteen oo kolba way nagu dhegayeen magaraasa, marna ku keenayaan marna bartaad ka timaado lagu weyn labada afarta habeen iyo afartooda maalmood eelade aan badda ku jirnay anigu. Maalintaas saddexaad oo baalkayga yar 20 la iga furtay aan xargii dhex galay aan cagaha iyo de gacmaha de waxaan hayi karto aan socosii waa buushka buushka rafaasada tan wareegisa riishada baasha wareegisa waxleeda biin biish oo caaga oo geerka iyo isku haya iyo rafaasada baasha waa wuxuu haya waa bishil kilaashkiina la joogay waan u taagnaba caagada maran iyo wax magaraansa waaryaa baalka naga xumaaday waan qaylinay magaraansa anaga inankii la socday waan taagnay baalaha yaa dee uu iska tegey dee telefoon baa lagu wada xidhiidhaa telefoonkiida markaa awalba kamaan tegi jirin telefoonka maalinta hadda waa laga kaxay macalkii la socday telefoon buu sitay maryaha bartan dhigan uma kaga tagnay telefoonadii ma garatay leeter baa ugu yaro maanaa sidandii leeter todobaantan marad uu duubtaabaad gubaysa bul ololkaaga sadde la arkayaa waxaa nagu dhowaa marka kan xarbiga ah ee ciidamada maraykanka ku leeyahay keenada xumadiina baruusino yaalade baruusinkan maayo reeban ka dhiganay nabano maya reebtaasi dee uu nahaynaysaayo dabeeshina irin lahayd naga tuurnayde cadan idhu haatana waxaa la leeyahay wiilkii kale ee isagu la socday wiilkani laga helay xeebta Ceeldaraad ee gobolka Saaxil taasoo lagu raad joogo taasoo ay gurmad maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera iyo wasaaradda kalluumaysigu ay dadaal dheeraad oo muujinaya sidii loo heli lahaa wiilkaasi kale isagu ku qarqoomay badda magaalada Berbera. Maxamed Cali Dhux, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, cisbitaalka magaalada Berbera.